بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جودة همبا خيارتك لدوان أدب أنا ودا توسكا نوغادا ونيساي ميلكاس دا يقوب كسو كسوغتي بوحا ندلا نيكولا مرواقا دا كناسو دوادا وركي تلفيشن كعالمي غير سومالي كيبل وحيلي كان ستو سيدي كيمن دونا استوديا تيفي غو كولي هاي مقالة دار جيسا وركان وحايدين سو تيمين دونا أنا غوا فيصل محمد آدم فيفا قضبادا وركي غاني دوكو حينانا وحا كاميدا مشرح عبد الرحمن عبد الشكور او ciidamada amaanka dawladda Soomaaliya ku eedey inay ka fujiyeen qayb ka mid ah boorar halku dhigu waha musharaxnimadiisa ku yaalay sharciyada magaalada Muqdisho qayb ka mid ah Soomaalida wax ka barata dalka Kuwait ardaydooda lagu sabootay munaasabad lagu qabtay isla dalkaasi qaar ka tirsan jaaliyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in diwaan gelin laga sameeyay deegaanada lagu muransan yahay ee u dhaxaya gobolada awdal muradiche iyo saahil boqoraabi yusuf abdullahi oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Soomaaliland waxa uu xukuumadda ku eedeeyay inay ka hor istaagtay inuu soo guto waajibaadka xajka ee sanadkan qodobadaasi kuwa kala faafasan ba go'do uu soo diyaariyay warka TV ga Somali Cable imikiyatana ku soo dhawaada qadar adeega bulshada munaasabad shaadooyin lagu gudoonsiinayso markana lagu sii sabootinay arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay gudaha dalka Kuwait ayaa lagu qabtay isla dalkaasi sidoo ku soo waramay wariyaha Abdullahi Yare xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen dadweyne kala duwan ayaa lagu qabtay waddanka Kuwait ujeedada xafladan ayaa ahayd u hambalyeen in ka badan 400 arday kuwaas oo ka kala qalanjibiyay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku kala yaala waddanka Kuwait bartayna noocyo kala duwan ee cilmiga sida caafimaadka dhaqaalaha ganacsiga siyaasada xiriirka caalamiga maamulka iyo maaraynta iyo kuwa kale oo badan absoomida xafladani sanad dugsiyeedka ee 2015 iyo 2016 taasi oo lagu qabto sanad waliba waddanka Kuwait ayaa waxaa si wada jir ah iskaga kaashaday qabsoomideeda midowga ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata guud ahaan waddanka Kuwait iyo safaaradda Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait uu horkacayay Danjire Abdulqadir Amin Sheikh iyo qunsulka safaaradda Mudane Abi Ibn Musa Farax gudoomiyaha guud ee jaaliyada ee waddanka Kuwait madax ka socotay wasaaradda waxbarashada ee waddanka Kuwait iyo diblomaasiyiin kale culimaa u diin aqoonyahanno ganacsato waalidiin iyo arday ugu horeyntii waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kuwait Mudane Abdulqadir Amin Sheikh الحمد لله رب العالمين الذي علم الإنسان ما لم يعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إخواني الجالية الصومالية أبناء الخليجين أولياء أمور طابة الأخ سعد العتيبي الرحمة العالمية الذي شرفنا بالحضور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxay la tahay caawa barnaamijkeena maaha in khudbada la akhriyo maaha safaaradda aanu wadaanahay waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda khariijiinta ee labada mustawaa kala ahaa sekendariga iyo jaamacadda ka soo baxay ee sana walba aan ku ballansannahay munaasabadaan oo kale inaan isugu nimaado awalan waxaan ku bilaabayaa waxaan u hambalyeynayaa inta aan qadadii u hambalyeynin waalidiintii intaa sana gacanta ku hayay ardada barbaarintooda korintooda ee soo gaarsiiyey marxaladda maanta kuwa ka soo baxay sekendariga iyo kuwa ka soo qalinjibiyey jaamacadda waxaan u malaynayaa raqam waaxid ayaa mudan maanta waalidiinta inaan ugu hambalyeeyo marxaladda ay soo gaareen ubadkoodii laba waxaan u hambalyeynayaa ardaydii runtii intaa duruufta aan wada ognahay wax ku soo bartay ee soo dadaalay ee weliba intooda badan ee darajada ugu sareysa ku najaxay iyaguna waxay naga mudan yihiin inaan u hambalyeyno intaa marka aan ka baxo marka arday elementary ilaa secondary ka soo baxay ee jaamaca soo dhigtay
aan dalkiisa joogin intaa wax ku bartay ee ka mid noqday ardaydii dalka joogay waxaan u malaynayaa dowladdii iyo madaxdii intaa noo golaatay ee ugu horeeyo amiirka dowladda kuweyt sheekh sabaax mahadgaar badan ku helay dowladda kuweyt ahmiyadda ay dalkayna siinayso intaa kuma eka waad aragteen dalkayna maanta markii dhibaatadii lasoo maray dhibaatada inta badan waxay ku dhacday caruurtii dhalinyaradii ku dhacday jiil biakmaliha ayaa waxay soo baxeen jiil aan waxbarasho haysan daa'iman dowladda kuweyt waxay ku dadaalaysay mar walba in baahida meesha ay ugu badan tahay inay wax ka qabato taasaa keentay in dowladda kuweyt ay martigelin u samayso mu'tamar looga ururinayo waxbarashada soomaaliya mahadgaar ayaan igada u jeedinaynaa intaa markaan ka baxo ma rabo inaan ku dheeraado farxaddii baa maanta caawin halkaa u fadhinaa keliya waxaan idin sheegayaa dalkii maanta dhibaatadii waa laga baxayaa marxalad cusub ayaa maanta la gelayaa dadaalka ay maanta madaxdayna ama hadday noqon lahaayeen madaxdii federaalka ama madaxdii kale gobolada waxaan u malaynaya dadaal baa ka socda marxaladii mugdigay ahayd waa laga soo baxayaa marxalad kale ayaa maanta loo gudbayaa dalkaana maanta idinkaa u maqan waxaan idinkaa codsanaynaa mar walba inaad laabta ku haysaan soomaaliya maanta inay idin sugayso xafladan oo socotay qadar saacado ah ayaa inta lagu guda jiray waxaa madasha lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo xiiso geliyey ka soo qaybgeliyaashii sida khudbado riwaayado bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilah xamdan yuwaafi nicmahu wayukaafi maziida wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillah sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin سعادة السفير عبد الغادر أمين شيخ سفير جمهورية الصومال الفدرالية في دولة الكويت القنصل الصومالي السيد حبيب موسى فارح السكرتير الأول للسفارة السيد فرحان عبد القرحان رئيس قطاع أفريقيا الرحمة العالمية السيد سعد مرزوق العتيبي رئيس الجالية الصومالية في دولة الكويت السيد محمود حاج أحمد أيها الحضور الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بداية أرحب بكم باسم اتحاد الطلبة الصوماليين في دولة الكويت وأشكركم على اهتمامكم وحضوركم في هذا الحفل الكريم كما يسعدني أن نلتقي اليوم في هذا الحفل منطلقا من قوله تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وكما قال الإمام الشافعي بقدر الكد تكتسب المعاني ومن طلب العلا سهر الليالي أيها الحضور الكريم نحن هنا اليوم لنعبر عن شعورنا في الفرحة والامتنان في حفل تخرج دفعة جديدة من أبناء الجالية الصومالية في دولة الكويت في مختلف المراحل التعليمية ولما قاموا به من إنجاز عظيم في مشوارهم التعليمي ويستحقون منا كل الشكر والتقدير أيها الحضور الكريم زملائي الطلبة والطالبات إن مشواركم العلمي ما زال في بدايته ويحتاج هما مضاعفة وأود أن أشير إليكم أنكم أبناء وطن واحد ومصير واحد تمثلون مستقبل الأمة وبفضلكم نأمل أن تنهض الصومال لتعود في مكانتها المطموحة في العالم أيها الحضور الكريم أعضاء أعضاء إدارة الاتحاد الموقرين اسمحوا لي أن أتوجه باسمكم جميعا بالشكر الجزيل إلى سعادة السفير عبد الغادر أمين شيخ وطاقم السفارة على اهتمامهم في شؤون الطلبة وأسأل الله العلي القدير أن يجزيهم الخير ويسدد خطأ جميعا دمان فروعنا وروح الجالية دمان هويويكا والبيت شرفت له أردنا كل يوحان لكل سلام هيا دمان في الحضور كل يوحان سلام تستاهل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام بعد ذلك ولا ريال ريال تهدك وحمس وستاقينا ومددك لليردا يواردينتا كبح لسلمت كان
ما أهان ماركي او هريسي حفلة عين كاني لغو قبطو ودن كاني كويت عبد الله معلي النور صومالي كيبل تي في عاصمة الدل كاني كويت اي ودن مناسبات هو برلو قفر يدل يرى صوماليات او لباري دونو نظام كسياسة دا اي لغو قبطو مقالة دا مقدشو سيديكو صورة ما يسوري هنا زينب محمد آدن tababarkani ayaa ahaa mid ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan karaan siyaasada dalka waxaana ka soo qayb galay 4 dhalinyaro oo ka kala socotay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood waxaana qaban qaabada tababarkani lahaa midowga ururka dhalinyarada Soomaaliyeed gudoomiyaha midowga ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Muna Xasan Maxamed ayaa warbaahinta u sharaxday tababarkani waxa uu ku saabsan yahay iyo faa'iidada uu xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed u leeyahay 4 dhalinyaro oo ka kala timid Muqdisho iyo gobolada qaar sida Beledweyne oo kaleente inaan maanta tababar lagu baranayo ka qaybgalka siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka aan ugu qabano magaalada Muqdisho sharaf ay noo ahayd inagoo markaasii ka duuleynay in dhalinyaradu ay masraxa siyaasadeed ay samarti ka noqonin marka waxay ahayd fursad aad muhiim noogu ah oo aad qaali noogu ah waana mashruuc socon doona ilaa 2020 oo aanu kaga helnay hay'ado badan oo naga saacida qaabkii dhalinyaradaas uga qayb qaadan lahayd siyaasadda dalkooda ay moodaan ba inay marti ka yihiin ugu dambeyntii qaar ka mid ah dhalinyaradu maanta tababarka loo furay ayaa warbaahinta u sheegeen dareenkooda ku aadan tababarkani ku saabsan sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu qayb qaadan karaan siyaasadda waa ku faraxsanahay tababarkan inaan ka soo qayb galo maxaa yeelay waxaan moodaa waddankeenu isii bedelayo marba meesha meel ka dambeysa dhalinyarada isku imaaneyso ay ka hadleyso waxtarkii waddanka iyo sababaha waddanka oo ku guuleysan karo iyo guusha aan gaari karno waxyaabaha aan qabsan karno horta waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meeshaan ka soo qayb galo oo tababarkan ka hadlayo dhalinyarada muraaltigooda inuu dhiso waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo jecel waddankooda inay wax u qabtaan inaan barto waxaan u baahanahay la dhahaa muxuu ahaa dhaqtar u baahanahay oo nursing ah dhaqtar medicine u baahanahay qof bachelor degree oo IT u baahanahay siyaasada rabtaa ee siyaasada aad maxaa galay maxaa taqaan adiga qotqoti ma tahay siyaasad gush maya political baro political baro political marka baratid waxaa jiro speeching waxa la hadal baruurta adiga hadal maxaa ku hadlay marka meesha tagtid dadka hadal baran oo well training ah kula joogay adiga maxaa ku hadlay Zeena Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho Boqoraabi Yuusuf Cabdillaahi oo kamid madax dhaqameedka waaweyn ee reer Soomaaliland waxa uu xukuumadda ku eedeeyay inay si cad uga hor istaagtay inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan Boqoraabi Yuusuf Cabdillaahi oo kamid madax dhaqameedka waaweyn ee reer Soomaaliland oo qayb ka mid ah warfidiyanka go'dhowid kula hadlay hoygo ka degay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliland si cad uga hor istaagtay inuu soo guto waajibaadka diiniga xajka isaguna bogaadiyay madax dhaqameed Soomaaliyeed oo si weyn uga soo shaqeeyay in boqorka xilligan loo qaado waddanka Saudiga erbootkii aan tagay markana erbootkii tagay waxaan idhi waxaan u socdaa xajka waxaan doonayaa inaan baxo aniga laba nin baan ahayn oo halkan ka tagayay aniga iyo Sheekh Cali Warsame Sheekh Cali Warsame uu baxay anigana waxaan idhi waan baxayaa oo waxaan ku socdaa xaramka waxay yiraahdeen amar baan la siiyay bihimaysid marka ka noqo halka dabeeto waxaan ku uriyay sababtu waa maxay amarka ay idisiyeyse cidii amarka idisiyeysay ED ba aan bal wada hadal leh marka waxay yiraahdeen anagu askar baan nahay amar baan la siiyay hebel iyo hebel doono hebel iyo hebelkii baan telefoon kula hadlay telefoonadooda wada xidmeen
مسؤولين تي ماشة دوندة شوكتي بان سريع لحرير إيقونا تلفون ندي بحدان كامرا دانو وينغا داوانا يعني ربوتكا أو أنك إيه أسكرتها إيه دادكي ماشة جوغة إيه سيدانو أسعونا إيه فرصوة دا ماشة كسعوتي وحينغا داوانا يعني كامرا ها ما يسوا بحن ويسقريان تلفون ندينا ويقبواين أركوسا صور دعاي مركا waxaan garan waayay sababtu waxay tahay waan baaro waxaan sidoo kale waxaan atamaysay aan badambiga aad gashay waa maxay dhinac walba waan ka eegay waan garan waayay wuxuun baan isla mala waa shirki garxajis ee awoodeen misetro waa siligii aad ka hadlaysay dadka danyarta ee laga qaaday dhulkoodii ee aad lahayd dhulkooda dadkii danyarta ah la siiyo labada arimood baan ka wadi waayay inay tahay falcelin ay ku sameeyeen arinta waa runtii iyada inay suukaayo dhufanayaan nimanka meesha haysta iyo aniga ay suukaayo dhufanayaan iyo cid kale oo dhaxo oo dee waxan ka faa'iideysanaysaa inay jirto waan garan waayay waxaan u dhaafayaa dadweynaha runtii dadkii ila tacaadufay ee dabadaha jooga iyo dhulkaba meel kasto ay joogaan ee ka xumaaday cid kasto ay yihiin ayagana waan ka raali gelinayaa jawaabtana iyagaan u dhaafayaa isweydiinta iyagaan u dhaafayaa arrinka dhacay waxaan maanta ku tala galay inaan intaas uun faahfaahiyo wixii dambe ee layga baahdana diyaar baan u ahay aniga keligeena maan ahayn madax dhaqmeed kale ila socday dad badan baa ila socday markhaatiyaal baa loo wada hayaa arruntu saasay u dhacday cid aan imanka eedeeyo iyo cid aanan ka duwo eeda midna garan maayo laakiin waa lay diiday inaan dhoofo oon xaramkii tago intaas baan doonayaan uu sheegay dadweynaha waana mahadsantiin waxaan horta mahadnaq iyo salaan iyo raali gelinba aan ka siinayaa ciddii ka qayb qaadatay fiisahayga iyo tegitaankayga iyo shaqadii wacnayd ay soo sameeyeen waxa aan leeyahay waa idii ka mahadcelinayaa ilaahayna haydu ku daro miisaanka xasanaadka sida ugaas maxamuud cali ugaas oo kale sheekh cali wajiis oo kale waxaan leeyahay dadaalkiinii iyo qabanqaabadii aad soo samayseen aad iyo aad baa ugu mahadsantiin runtii waanan ka xumahay waana ka raalli gelinayaa dadka ciddii soo shaqaysay ee shaqadaa wanaagsan soo qabatay ku dadaashay inaan tago xajka caafimaadkaygana soo eego aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waana idinka mahad celinayaa kuwa ishortaagay runtii waxaan dhaqan u ahayn ummadda islaamka ah mee lagu jiro maalmihii barakaysnaa ee tobankii cishee u barakada badnaa ku kacay inay iga hor joogsadaan xaramkii ilaahayna waxaan leeyahay dadweynahay u taallaa socday ee aanu wada soconay ee aanu israaci lahayn ee aanu saaxiibad ahayn sida boqor burhaan oo kale boqorka daarood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaanu dhanka kale boqoraha biyuusuf cabdilaahi u diray fariin aqa bulshada deyr wadaagta ee ku wada dhaqan deegaanada hoos imaada degmada elefoyn ee maalmihii laga soo gudbay dirirta adag ay ku dhex maraysay deegaanadaasi waxaa kaloo aan ka hadlayaa runtii aan doonaya inaan halkan ka jeediyo baaq nabadeed oo u dhexeeya beelaha bariga gaar ahaan deegaanka elefoyn dagaalada ka dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo oo nabad ku soo dabaashaan ficilka joojisaan ficilku wuxuu dhalayaa un xumaan kale waxaana loo sheegayaa in la gubay reero dhan oo meel iska yaalla runtii waa ficil xun aad baan uga xunnahay haddii falcel iskale laga sameeyana uu ka sii xumaanayaa waxaan idin leenahay walaalayaal arrintaa joojiya waanu ka xunnahay baaqa waan aad iyo aad baan idinku boorinayaa wixii dhintana allah u naxariiso waxa dhaawacana allah ha shaafiyo sidaas baan idinku boorinayaa iyadana boqoraha bi yuusuf cabdilaahi ayaa ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer somalilan isla markaana sida weyn bulshada soomaaliyeed waa ay u ciseyso musharax cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid a musharaxiinta u tartami doona doorashooyinka madaxtinimo ee lagu wada inay ka qarsoomaan dalka soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka dalka soomaaliya ay ka jareen boodhan halkudhig u ahaa musharaxnimadiisa oo ku yaalay qaybo ka mid a magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya haashim malaaq maxamed ayaa warbixinta warkaa ka soo diray muqdisho
عبد الرحمن عبد الشكور او كمد اه مشرحين تا اوتاغان خيلكا مدحوينه الصوماليا او شر جرايد كو قبتي مغالده تن مقدشو ايا ايدن بلارن اسو جيديه عيدمده امانكا ايه دولده فدرالكا الصوماليا ايو مامولكا غوبلكا بنادر مشرحا ايا سيدو كلا سو هادل قاداي ان مدحده دلكا هدا خيلكا هيسو اي اس سو شرحان isla markaana ololaha musharaxiinta ishortaag lagu sameeyo bismillaahir rahmaanir rahiim shirkan jaraa'id oo aan ku qabanay xafiiskayga xarunta kampeenka waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed arin aad iyo aad muhiim ah oo soo korortay arintaas oo la xiriirta in hay'adda nabadgelyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay hor istaag ku sameeyeen boorar هيئادو آن هشيز قالنا إني كودة جيان قيبك لدوان أو مقالة مقدشة كسابسان بوراكاسو مقعيقا إي سوور كيقا كودة قنايين أولو لها كمبين كان قيبكا مركا لها دلني لبدي كمبنياشي آن هشيز قالنا وحا نوصو عداتي باعتادر آن سميني إن هيئادة نبسوغيدة إيو ماملكو قبل كبنادر أو عقابضو إي سور استاق إي سور استاق كسميي أرنتاس أيادا waxaan halkaan marka aan ugu baaqayaa madaxda dawladda federaalka oo la ii sheegay ra'iisul wasaarina maanta inuu isharaxay madaxweynaha hore u sheegay inuu musharax yahay ma aha inay u isticmaalaan awoodda dawladda in lagu hor istaago xaqqa iyo fursada musharaxiinta kale ay u leeyihiin inay si xor ah u wataan ololaha kampeenka ama doorasho dhanka kale musharaxa ayaa ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amaanka ee dawladda in ay arintaas fiiro gaar ah u yeeshaan isla markaana loo madax baneeyo ololahooda doorasho waxaan u baaqayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Xashaq Maxamuud inuu arintaas degdeg u soo farageliyo la hadlo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adda nabadgelyada asagay hoos tagaan asagay u shaqeeyaan ma aha hay'ad dhexdhexaad ah dawladeed si dhaqmayaan marka la fiiriyo waxaan codsanayaa 48 saac gudahood in boorarkayga kuwa la dejiyeen la celiyo kuwa la jeexayna laga daayo jeexitaanka iyo faduusha laga daayo waxaan kaloon ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladda ee kala gidisan sida xeeradalinta iyo maxkamadda sare inay arintaas indhaha ku hayaan fursada xaq loogu diidayo musharaxiinta kale looga hor imaanayo inay mumaarasayaan xaqooda doorasho iyo ololahooda kampeen ayaan ku baaqayna sidoo kale waxaan halkan fariin uga diraya warqad qoraal cabasho oo rasmi ah aan u gudbi doonaa gudiga doorashooyinka madaxa banaan oo ay mas'uuliyadiisa ka mid tahay inuu xaqiijiyo in musharaxiinta ay xaq u yeeshaan inay xuquuq kaamila iyo fursad siman u helaan ololaha kampeenka warqad cabasho oo rasmi ah oo qoraal ah ayaa u gudbi doonaa waxaan kale ku sheegi doonaa warqadaas magacyada hay'adaha ka tirsan dadka ka tirsan hay'adda nabadgelyada ee maamulka gobolka Banaadir ee arintaas ku sameeyay hor istaaga Hashim Alaq Maxamed Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho Mas'uuliyiinta maamulka Dar es Salaam International School ayaa waxay shaac ka qaadeen inay bilaabi doonaan qoritaanka ardayda wax ku baran doonta dugsigaasi Wariyaha Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warkay nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya maamulka dugsiga Dar es Salaam International Academy ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku dhawaaqay inay bilaabatay waxbarashada iskoolka oo ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho isla markaana ay soo haadireen qaar ka mid ah arday laga keenay dalka dibadiisa iyo arday ku sugan gudaha dalka Soomaaliya Umar Maxamed Geedi oo ah maamulaha Dar es Salaam International Academy ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaabka ay ku bilaabatay waxbarashada iskoolka oo ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho han jecelahay inaan ogeysiino bulshada Soomaaliyeed ana daawanaysa meel kasto ay joogan inaan furnay iskoolkii oo klaasyada ay socdaan oo durustay ay ka socoto iskoolka iskoolku wuxuu noo bilaawday maalintii saddexaad ayaanu mareynaa oo iskoolka si rasmi ah aanu u wadno aan casharada kala duuna noocyada ayaa socda macallimiinta klaasyada diyaar ayay ku yihiin macnaha aan agabki waxbarasho u baahnaan badankeedu wana soo gaaray inkasta oo xeelay yar yar ay naga dhiman yihiin aan guud ahaan macnaha waan bilaawnay oo way socotaa shaqadayadu qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskoolka oo ka yimid dalka dibadiisa gaar ahaan dalalka Canada, Mareykanka iyo wadamada qaar oo ku yaala qaarada Yurub ayaa waxay noo sheegeen in ujeeddada u yimaadeen Soomaaliya ay tahay sidii waxbarasho tayaysan ay u siin lahaayeen ubadka Soomaaliyeed waana tan mid ka mid ah macallimiinta ka soo laabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka magacay waxaa Saadiya Cabdi Xasan Saadiya maxaad ka qabataa halkan macallimada ahay ingiriis iyo xisaab iyo science
كوران ما دوين كعد بحصة سيدي أردو أكا أردو ويفهمان قار إنجليسي كوالان قار صومالي وحي إنجليس فهم إنجليس أو شرحة وحي صومالي فهم إن صومالي أو شرحة. I first explained it in English and then I explained it in Somali. Then I asked whoever has questions, I answer it. So how is the understanding of the students? They're pretty okay. They understand well. Originally, where are you from? America. Particularly? Minnesota. Okay, just you are in Somalia. What seems to you to be a teacher? I like kids and I like teaching kids, so I always wanted to be a teacher. A certificate yeah. In English? Yeah, in English. عمر محمد قيدي أو معمولها إسكول كاه هي شرحات دنك كلا وحه وكبح يي هير كوح برشدة وقطلا قلين أرددا منهج كان أوديارنا أرددا هو منهج كا ITCSE International Technical Certificate of Secondary Education ولغا دكتور ان ودنكا معنا بريدن لغا دكتور ايانا أودياريني ان أردو قادن دونا ان معنا فصل كوات إلا إيا فصل كسيديادات wuxuu qaadan doonaa manhajkaas oo ku qaadan doono in dhinaca luqadda dhinaca sayniska iyo dhinaca xisaabta inta ka hooseysana waxaan isku dayna inaan ka dhisno luqadda carabiga iyo luqadda soomaaliga iyo quraanka barashadiisa inaan ka dhisno ayaan isku day doonaa si aan carabiga u xoojino because waxaan aragnay inuu carabigu u yahay inuu u yahay wadadii laga galay diinta waxaan u garanay in aanu siino maadooyinka ijtimaaciga sida geography-ga iyo taariikhda inaanu ku siino maxay luqadda carabiga inaanu ku siino ilaa fasalka lixaad toddobaad iyo siddeedaad markuu gaarana aanu saas ugu sii wadno IGCSE-ga aanu ku bilowno ugu dambeyntii Daarussalaam International Academy waan booqanay waxaan kula kulannay qaar ka mid ah ardada waxbaranaysay kuwaas oo qaarkood ay ku adkeed ku hadlida luqadda soomaaliga halka qaar ka kalena ay yaqaaneen I don't know, just back to my hometown. I'm from England, mm-hmm. and I've been here for 2 months now. So just you are in Dar es Salaam? Yeah. So how it seems to you Dar es Salaam is good? It's not that bad, it's alright. Mm-hmm. They have good quality, it's not like the schools in the... Britain? Huh? The schools in Britain or in Somalia? They're kind of the same, just the one in Britain, but a bit different. How many languages have you taught? They do English, Arabic and Somali. Mm. I know English and I don't understand Arabic. But Somali is kinda, you know, kind 50-50. It's easy for you to understand Somali? Yeah, I can understand it but I can't speak it. Hala Magaywan Mahmoud Abdi, Mahala Lihitovin Sana Jira Ahai. اسكول كدار سلام انترناشونال اكاديميك سكول ادكتا فاسك تاوانا ادكتا اسكول كاد يا دا غو هلي وبح برشدي سنه في عام تاعي معلمين تن ما في عينين ارديدنا ما اسفحنا ايان محلها في ما حكيت تم المقال يا نرويتنا نروي اسكول سلام وكلام ما في جرت مايا ما في جين لاكو ادي جرت لاكو ادي جرا حد محل برتا ما دوينك بر محلها حساب مادون كساينتيفيك بيولوجي كيمستري ايو فيزيكس عربي تربية قرآن والودية انجلش صومالي والودية محمد عيسى محمد صومالي كيبل تي في مقدشو حبنا كميدة مسؤولين تقرب قدن يرده هير قرن احس بسياسات كمعارد كوداني ورمي صومالي كيبل اي وحي حنبالي يبوغادين بلادن ادران damaan kumanaan kaarday ee xiligan ka qalin jabiyay jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliland gudaha ku yaala waxaana ay xukuumadda ku dhalileen inay ka gaabisay dhanka dhalinyarada iyo horumarintooda maxamed sadiiq abdullahi damme ayaa fiinka guday garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga siyaasadeedka mucaaradka wadani oo weliyan saraakiil kale oo ka mid ah isla garabka dhalinyarada xisbigaasi ay waxay si wada jir ah hanbali iyo bogaadin ugu direen kumanaanka arday ee xiligan ka qalin jabiyay jaamacadaha kala duwan ee dalka iyaguna ku bogaadiyay heegsiga iyo himiladii dheera ay lahaayeen iyo goolka ay xiligan ka gaadheen waxaanu si gaar ah fiinka xukuumadda ugu dhalileen tabashooyin u tilmaamay in inta badan dhalinyarada sida dala dhacaya garabka dhalinyarada xisbiga wadani hanbaliye iyo boogaadin waxay u dirayaan dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka ardaydaasi oo u dhabar adeegay duruufo badan kuna samray siday uga madhadhalin lahaayeen himiladooda mustaqbal waxa kale oo boogaadin mudan waalidiinta iyo macallimiinta ku soo tabcay ee soo saaray dhalintaasi aqoonyahanka dhalinyarada soomaaliland waa geesiyaal halgan adag u soo galay mustaqbalkooda waana guul eebe loogu mahadnaqo kumanaanka aqoonyahan
إدارك وسوق الانتمين أي سنة كستا إكسوا بحياة جامعة هذا كل الدول وحكيت لي إدارك هنا الشغل الآن بأحسن حكومة دنو وحي جابي أهم بك جابي سي تهين تي مستقبل الصومالين ترى اللي جرده جامعة هذا كل الانتمين يس سنة ولبا واحد إدارك وسوق بحاء كمانان أقوم يهان هدي آن للصومالين قرش لوجو تهيو دلين تاسيو أو لوجو أبورو فرصة الشقوق وحي كينيسة نيتشب يي إن دلين تكوكوستان مستقبل كدل كود waxaa waajib ku ah xukuumadda ay saaran tahay mas'uuliyadda dhalinyarada jaamacadaha ka soo qalinjibinaya in si cadaalad ah loo maamulo fursadaha shaqo ee kooban oo aan dhalinta lagu kala xulin qabyaalad ah iyo tunkusiidka ina daashaday wasiiradu halka daayaan dhalinta u siman dalka ee isku aqoonta baratay dhalinyarada aqoonyahanka ah ha lagu kala saaro imtixaan si aanay u niyadjabin oo ay u dareemaan in cadaalad loo maamulay fursadihii koobnaa ee jiray inta maqana سمير لوغو سوغو حفلة لها قلن تمينتا جامعة عادها يسكوك وابتحو كومادا كلمية وا كالسوني دارو كاقايبالكا ايكوك الياستينا وحايكو سوا اورتي طاخو بيرا حكومادا وحاي مرايال عقاران كحيراتي دروفاها كو قدامان مستقبل كدان ليريدا سوماليلا تدبسانو كدواد حكومادا كلمية دالكو هقامينيسي تهريب كوحو قاري هيركي وسرهي ابيد حسبقا معارض كاها وداني قرشوهي سوحو يهي تدار دلك مركو قبطو إنا إلان يرادا أهادان كوال لغو تشادو إيان لغا تشان إن لا سميو قرشيال كو سلايسان باهيدا دلان يرادا وحاكاقو آن حسبيغا وداني إنو إيه دير إيه ميد غابان او كروسيدي إلان يرادا لغو هرو مارين لها مستقبل كودا حالات دامان تا ايكو تيران إيه واسيسان هرو لغو مارين لها حسبيغا وداني وحكو وحو كشاقين دونا سي آن حك رشال هاين أبوريد شقوين إيو فرصدو لأن يريدو كفايدو وحبرشة تياله مستقبل كغران كاللوغو فايديو أود إيو أقوان تديهين إيه لأن يريدانا مستقبل كاللوغو فايديو جمهورية دي سومالي له أفتح او كمي دي ساقونا حبنا هاوغو سرية قرابك دان يريدو حسبي قاسي أي وحو داليلي أغاسي مهاقود وسارة دوليس تحوذا سومالي لان وحنا سيب درا إن أغاسي مهاو سارة دوليس تحوذا oo kuma shaqo shaqadii uu qarankan u hayay inuu ka doorto xidhxidashada dhalinyarada jacayl isbitaal doonka una heelan in wadankan uu imaado isbitaal doon agaasimi waxa tahay shaqaale dawladeed ee mid hid siyaasi haddaad gacloatay oo jeclaatayna siyaasi noqotid shaqadan aad qarankaad u haysid iska banee oo wareeji una kaalay kuna soo biir fagaaraha siyaasadda ayaan kugula talin lahayn waxa kaloo ayaan daraa إن الحكومة دي اللي حداث سنة تلادة دالك قاعدة كويسي إي أودي ويدي إن الشقالي سيسو لأن يرادة كموريد السومال لان إن المانتا أي شقاء أغو أبورتوي تراهدو متهيد وداني سيانو شقاء إذي سينو إذي شقالي سينو تاسينو واحد تلمامي سا رفض كي أغو دن بيي إي حكومة كلمي ولي هالك وركاسي داو دي الكلاس عطانا وحرنت تيفيق عالمي جي سومالي كيبل وكله مقالة درقيسة إميكي عطانا كسو الوادا وراركي أغو دن بيي صدران ورياشي دكو كلاسوغان dunida dacaladeeda qoysaskan Soomaaliyeed ee danyarta ah ee ku dhibaateysan xiriyaha qaxootiga dhaabkiinya gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ay ka codsadeen in la soo caawiyo isla markaana sifa ay iyagii caruurtooda kaga qayb qaataan farxadda munaasabada ciid ahaatan inoogu soo wajahan iyadoo qoysaskan inta badan ay bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha Islaamiga ay ugu baaqeen in ay soo caawiyaan si ay kaga qayb qaataan فرحاد مناسبة عيدة الحين وقعيق وشمس أحمد عفو بالله أنا يقولون أيا كنا ولا هاي عالدين وحالة عن أجيدان أنا باي حان كأطانيا إنا أي يحاويا عرفت إله سبحانه وتعالى يا إبيلا هاي ده هنقول عن كسوقة تكر أيا كبيشة هو باقي إنا أي كركار إيسيا manur maade aha may faday inin in gargaaro tanka oo dhawaad badan aanahay ka dooshan ka haya jirtay oo dhawaa goobna laamig iyo qarmid mid wixii aadanba gargaar baan u baahanahay teeda kale in biidu wax aan dadka farxad kula wadaago waan rabaa oo farxad kula wadaago haday dhar tahay hadii lacag tahay hadii hilib tahay wax farxad aan dadka kula wadaago ciidisiray aan kula wadaago waan u baahanahay ta dhaqa inshaallahu gargaar badan baan u baahanahay magacaygu waxa la yiraahdaa
قويس كان وقويس أذ أتباليسن لابد أكون إياه شن إياه طبعاً كي آخر كذي وآخر كلفت كيس لوجو يي وقويس أذ أتباليسن عد وكتير سن يهاي إلهي بارساق دوده يلا كي عد وكتير سن يهاي أهدا نقد قاق راشين كيكس وقادنا يان ماشي وقول لفشن راشين كي بحنا يسكس وقادنا يان وحن كاهن وكتير سن يهين وهدا أنا كان أقنعي ملا waxay ku tirsan yihiin oo wax ay ka qaataan ma garanayna sababtoo ah anigu waxaan ahay blogga gudoomiyihiisi xogta bloggana si aad aan ula socdaa si dhow aan ula socdaa xog ogaal ayaan u ahay gabadhan iyo nolosheeda wax ay ku tirsan tahay shaqo cid u shaqeysa male mushaar meel aga imaado dibadda male dal iyo dibad wax meel kaga imaado ay ku tirsan tahay oo ka ahayn galeeyda iyo moordeeda ay ka soo qaadanaysa keer ay ku tirsan tahay male bulshada islaamka waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad meel ay joogaanba horta cid kasto oo ilaahay hanti siiyay hantida waa lagu itixaamaya yeyna u qaadanin wax midka kale danyarka hadda gabadhaan agteyda taagan waa curyaan xoolo male ilaahay midka mid lixaadkiisa qabo hanti ilaahad arkaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala uma weynin hanti midka marka hantida ilaahay siiyay xaq ayay ku leedahay gabadhaan hanti ilaah mid kasta oo hanti ilaah oo islaam ah oo sadaqa ay ku waajibtay xaq ayay ku leedahay marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dadka islaamka dal iyo dowlad meel ay joogaanba in ay soo gargaaraan qoyskan iyo wixii kale oo la mid ah si kastaba ha ahaatee iyadoo inta badan ay bulshada yihiin kuwa isku gargaara mararka dhibaatooyinka kala duwan ay soo wajahaan maxamuud wasdaacad wararka bini'aadnimada ee tv ga somali cable xeryaha qaxootiga dhadhaabkiinya gobolka waqooyi bari jaaliyadda soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada galbeedka soomaaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay go-aanka xukuumaddu tilmaamtay in diiwaangelin ay ka bilaabi doonto deegaanadii hore doorashooyinka uga caagana ee ay ku muransanaayeen xuduudkooda gobollada awdal maradijeex iyo sidoo kale saaxil waxaanay taageereen jaaliyaddan soomaaliyeed oday dhaqameedkii u hadlayay gobollada galbeedka warbixinta warka waxay nooga soo diray dalka holland wariyaheena cabdixakiim cabdi ismaaciil hoggaanka jaaliyadaha ka soo jeeda gobollada galbeedka soomaaliland ee ku nool waddamada jermany belgium iyo holland ayaa ku kulmay magaalada amsterdam ee magaalo madaxda dalka holland kulankan ayaa ahaa mid ay ku taageerayaan go-aankii odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ay ka qaateen lixdii goobood ee ay ka xayirnaa doorashooyinka iyo diiwaangelinta ee ka tirsan degmada lughaya ee gobolka awdal sidoo kale waxay wax laga xumaada ku tilmaameen inaysan xukuumadda soomaaliland dhexdhexaad ka ahayn arrintaasi ayagoo arrintaasi ka hadlayana waxay dhaheen maanta oy bishu tahay 4 September 2016 waxaanu halkan u fadhinaa waxa weeyaan arrin muhiima iyo xaalado kasoo cusboonaaday gobolkii awdal gaar ahaan degmada lughaya sida aynu la wada socono maalmahanba kulley tv-yada websaytada iyo baraha dadku isku arkaanba wararka la isku dhaafsanayay waxa weeyaan in gobolkii awdal goobo ka tirsan oo lix goobooda muran la geliyey waxaweya dadka soomaalidu ama dadka degaanka ama dadka degan dhulka waa dad qarniya deganaa wey dad hadda la abuurayaa ama degaano hadda la abuurayaa ma jiraan cusbuunaad inagu cusub wey oo taariikhda ku cusub wey waxaase la yaab leh maamulka meesha ka jira oo runtii dee qof kasta uu haystay wax ummadda u dhexeeya oo waxa weeyaan haddii muran yimaado dhexdhexaad u noqonaya oo ciddii muran qabta iyo ciddii kale ee lala murmayo dhex u ahaanaya waxa caddaatay inaanu dhex ka ahayn heshiiskii lagu heshiiyey ahaa inuu wax la wada yeesho hadduu mid ka midii ka baxo oo uu ka kale yidhaa xoog baan kuu sheeganaya ama xoolahaagan xoog u qaadanaya de taasi waxay keenaysaa caqligii saalim oo dhan uu fahmayaa inay taasi keenayso isku dhac inay burbur keenayso in lagu noqonayo halkii kow laga soo bilaabay ee ahayd qixitaan burbur dhimasho baaba waxaan filayaa anugu inaanay cidnadan igu jirin waxaa kaloo halkan ka taageeraya oday dhaqameedka gobollada waqooyi oo dhammaantood baryahan ugu dambeeyeyba aad arrintaa uga hadlayey oo dadka ugu nabad jecela marka soomaali la sheego
وارقلب نينا وما فينا نينا نينك ما حوقوينا واحد لي دين له هاي ما هداه إنسان أنا قبوان هاي نا مرو هداه إنسان وان هاي ناي نيم والب نبضوا ودنه هوسس كوكو فير سبا أوراق إسخبت يعيشا تد إسخبت يعيشا تد دقان لي أو إسخبت يعيشا تحسن دين له هاي وتشرب تبشر سكوت مدي روني أنا مو ضريال أدبر الناس العام لنا أنا قارعان حقي مدي وده كبير شكل تحسن سوى جيبي ولا يد بلان كيان لا قلنا إن مشان شركو قبرنا كأنه تشان إن آية هم مدي قبل قاوضل يسرع با يقبلي با قيم كسوى جيبي أنا يوفت أنا وصل أنا وقدومي إنه يا محمد موسى عيال كانوا يمني تاجر هو يحيي بينا وده كي ورنا وده كي يوم مانتا ما حد عصب كسوى قدومنا دين أدو مهسين دت كهرتي هلاي كهذا قد يبدن يدت كسوء عجيبي من كولن كيان سكوبي منيني مركل لبعض وان كلا قبعة باق الله دري إياه أضياش اللي ديره قلي يا أمان تدت كلو جديه وان لقبة وحن مكحل لنا أقرا هذا ما هيدت كشوجا قاردة يورو وحويان الديدو وان أجن هاي عاصمة يورو بان شوجنا بروسلس الديدو نقول إني لصعتها هدي الدمع عاس التوتشو إذا تتكاس أتكو تاجر سن مجا الدولة دي أتكو صوتها تام أدير هدي الدمع على تمادين دولة دم بقاضي لنا جنا ماشاء الله نكون إنسان متشرتون وجالي ذها بلجيكا هولن جرمالكا كي يمدي قصوى خيب قال ما رتاي يريتان كي أدان ريه هولن هيا ميرني قولك السبب وكيل كايسور درتاي iyadoo waqtigu emergency lagu ahaa sida aan noo timaadeen aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweeyneyna aad iyo aadna waan idin ku mahadnaqayna shir kalan qabanay shir jiraan kalan qabanayna ee idin ku yeernay waxa ku saabsan yahay horeysa waxaan taageero maaratay google u fidinayna oo u dirayna odayaasha saadinta ruqaasha indar garadka aqoonyahannada gobolada gabiley awdal iyo salal ka soo jeeda sida xagaanimada leh ee ay jabhada u hor joogan dadweynahoogiina ay u daba joogan aad iyo aad baan walaalayaal idinku taageerayna waan idin garab joognaa Abdulhakim Cabdi Ismaaciil telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable Amsterdam Holland Barasabka gobolka Saaxil ayaa kulan gaar ah kula qaatay magaalada Barbara xubna kamid ee suduyaasha kala duwan ee waxyaha wasaaradaha u qaabilsan gobolka Saaxil sida warbixinta warkayno ugu soo diray wariyaha Cabdirashid Mubarak maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta la shiray suduyaasha laamaha dawladda ee ka hawlgala gobolka Saaxil isaguna waxa sidoo kale ka qayb galay fariiq qaybeedka ciidanka booliska arrimaha shirkaasi laga hadlay waxa kamid ahaa xoojinta nabadgelyada iyo sida la isaga kaashan lahaa horumarka gobolka ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Haaji Axmed waxa il gaar ah iyo nabadgelyo gaar ah iyo muhiimad gaar ah ayuu gobolku u leeyahay marka runtii anaga doon mas'uuliyiinta gobolka ah oo nabadgelyada guud iyo gaar ahaanba na saaran tahay haddana idinkuna waxa tihiin laamihii dawladda ee ka shaqeynaya iyaguna amniga hadii development xaqeed ay noqon lahayd siyaasadda dawladda cidii hirgelin lahayd ayaa ka mid tihiin oo mashruucyada dawladdu qabanayso idinkuna qayb ka tihiin in aad idinkuna demokraasi aad ka qayb qaadataan oo de information waxaana positive ah haday noqon lahayd horumarka soo socda ee iyo haday noqon lahayd horumarka kale gobolka ee ka socda tiina shaqo iyo tacaam ahaanba in aad idinkuna de information positive ah ka qayb qaadataan oo de wacyigelinta intiina inteeda ku xiran ba gaarsiisan ayaan idin ka rajaynaynaa waxa kulankaasi soo afnaaray gudoomiyaha gobolka Saaxil ay ahay dadka ganacsatada ee laysanada haysta ay laysanadu ka dhacsan yihiin waa bishii 9aad baa lagu jiraa cid kasto oo laysanku ka dhacsan yahay oo la arko waxay mudan doontaan ganaax waayo cashuuruhu waa laf dhabarta dhaqaalaha ee gobolka ee Soomaaliland marka waxaan leenahay cid kasta laysankeega hoos u eegto cidii cashuur lagu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan oo soo wasaaradaha ula soo xidhay wala shaqaynta leeyihiin aad iyo dadka reer Barbar waxaan uga raali gelinayaa maalmihii dhaweeyd
in toddobaadkan la soo dhaafay ee leerka oo yara dadami jiray biyo oo yara googu jiray alxamdulillaah ma sha Allah shirkada korontada ee leerka berbera maanta waxay ku soo kordhiyeen maalmahan oo wadeen oo keenay leerka yara dadamaya labadii jiin ugu waweynaa insha Allah maanta laga bilaabo waxaan u malaynayaa leerka berbera inuu ugu idooni Rashid Mubarak Abdi telefishanka caalamiga Soomaali Kaybal magaalada Berbera iyadoo maalmihi laga soo gudbay magaalada Dubai ee xarunta isutaga Imaaraadka Carabta Saudiya shaqo ay ku joogeen wafdi horka ay madaxweyne ku xigeen ka Soomaaliland isuguna jiray wasiir iyo sidoo kale hoggaamiyaha xisbiga siyaasadda mucaaradka u ciid oo isagu wafdiga xilli dambe ku gaaray magaalada Dubai ayaa waxa isaga si rasmi ah uga qayb galay munaasabad qalinka loogu duugay heshiiskii kama dambeystay ku aadanaa maalgelinta marsada weyn ee caalamiga ah ee ka Berbera ee maalgelintiyada ay ku hawlanayd shirkadda DB World isla markaana xukuumadda heshiiska kula gashay. Waxaana si wadajir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda DB World Sultan Ahmed. Waxaana dhankooda Xuseen in xilligan wasiir rasmi ah u soo afmeermay heshiiskii kama dambeystay shirkaddaasi ku maalgelin lahayd marsada weyn ee caalamiga ah ee ka Berbera. Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan si toos ah idii ka imanayay studio TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay idin soo tabinayaa anigu ah Faisal Maxamed Aadan FIFA. Tan inta ku kulmayno warka xiga waa aniga guud ahaanba halwadanada igala qayb galay tabinta warka oo dhamaanteen ugu isku duuban idin kaga tageyna. Sidaas, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.